soo dhawaada wax ka subaxnimo caalan sida media fadlan haddii aan ugu cusubka subscribe sare gumbel kuro daa wararka ugu dambeeyay waa subaxnimo sabti ah qodob xasaasi ah ayaa soo socda fadlan la joog xog xasaasi ah ayaa ka dambeeyay safarka axadda uu farmaajo ku tagay magaalada jabuuti sida ay la waraadiyo lagu kalsoon yahay uu xaqiijiyay caalan sida media waxaa maalinta axadda lagu wadaa inuu madaxweyne farmaajo uu safar aan hore loo sii shaacin ku tagi doono dalka jabuuti sida xogta aan ku helayno waxaana la filayaa inuu ka qayb galo shir afar geesood ahay oo dhex mari doono madaxweyne maxamed cabdillaahi farmaajo iyo ismaaciil cumar geele iyo abi axmed sidoo kale muuse biixe ayaa ku jira ayaa la leeyahay ajendaha shirka ayaa calan sida loo sheegay in uu yahay sidii loo dardargelin lahaa wadahadallada somalilan iyo soomaaliya taasoo in dhaweydba uu waday ra-iisul wasaare abi axmed sida ay calan sida meejide loo xaqiijiyey waxaa ra-iisul wasaaraha etoobiya wadaa in la dardargeliyo wadahadallada somalilan iyo soomaaliya iyo sidii hoggaanka somalilan ay ugu mid noqon lahaayeen maamulka cusub ee dowladda la filayo in la doorto 2020-ka iyadoo calan sida media loo sheegay in ra-iisul wasaaraha etoobiya abi axmed uu rabo in somalilan la siiyo xilka ra-iisul wasaaraha halka farmaajo lagu wado inuu mar labaad dib loogu doorto xilka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya taasi ayaana suurogelaynin maadaama ra-iisul wasaare laga dhigayo gobollada waqooyi madaxweynahana farmaajo uu noqonaya taas ayaa meesha ka baxaysa oo ah 4.5 wejigii labaad ee shirka ayaa lagu wadaa inuu magaalada jabuuti isugu tagaan ra-iisul wasaare xasan cali qeere iyo guddoomiyaha baarlamaanka federaalk soomaaliya maxamed mursal oo matalaya soomaaliya iyo madaxweyne ku-xigeenka soomaalilan iyo madaxda xisbiyada mucaaradka ahi sida calan sida loo xaqiijiyey tani waxay caddayn u tahay qorshaha uu rabo madaxweyne farmaajo in lagu soo doorto xildhibaanada labada aqal ee soomaalilan magaalada muqdisho si ay halkaasi uga soo baxaan wakiilo sheegta inay qayb ka ahaayeen midaynta labada gobol ee mar labaad sida ay sheegayaan dad badan oo falaqeeya siyaasadda soomaaliya ayaa sheegaya in ay arrintani u baahan tahay waqti badan marka dhinacyo badan wax laga eegayo wax shir iyo laba kusoo afjarmayo ma marnaba ma ahan marka dhinac walba laga eego ayaa la yidhi inkastoo qorshahani uu si hoose ku socdo muddo sannad ka badan waxaa hadda soo gaaray heerkii ugu sarreeyey ee wejiga ugu dambeeyey waxaana si toosa ku taageeraysa dowladda maraykanka dadka u dhuunduleela arrimaha caalamka iyo waxgaradka soomaalida ayaa qaba in haddii aan la helin xal siyaasadeed oo ay la timaado dowladda soomaaliya ay gebi ahaanba halis ku jirto jiritaankeeda oo hadda 30 sano ka badan kusoo badbaaday xeerka caalamiga ahi oo hadda u muuqda mid daaqadda kasii baxaya oo la isugu awood sheeganayo amaba mar kale lays addoonsan karo dhinaca kale ururka al-shabaab oo weerar ku qaaday laba saldhig oo ay leeyihiin ciidamada dowladda federaalk soomaaliya kooxda al-shabaab ayaa weerar culus ku qaaday laba saldhig oo ay ciidamada ku leeyihiin deegaanada ow dheegle iyo bariire oo ka tirsan gobolka shabeelle hoose deegaanada ow dheegle iyo bariire ayaa waxaa si weyn loogu maqlayay diryanka hubka noocyadiisa kala duwan oo ay isku adeegsanayeen labada dhinac dagaalka ayaa socday muddo kooban sida ay dadka deegaanka u sheegeen warbaahinta waxaana howlgal ku dhaqaaqay ciidamada dowladda federaalk soomaaliya ku sugan saldhigyada ay halkaasi ku leeyihiin saraakiisha ciidamada militariga dowladda ayaa sheegay in ay ka hortageen weeraro ay al-shabaab qorsheynayeen mana sheegin waxyeelada dhankooda soo gaartay balse al-shabaab ayaa sheegtay in ay gaarsiiyeen khasaare xoogan aysan soo bandhigin intooda badan ciidamada dowladda ayaa dhaqaaqyo badan ka wada qaybo ka tirsan gobolka shabeellada hoose waxaana mararka qaar ay u sababaan isku dhac dhex mara askarta iyo al-shabaab taliska ciidanka xoogga dalka waxa uu sheegay in ay ka go'an tahay gacan ku dhigista deegaanada ay ku sugan yihiin ururka al-shabaab taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka soomaaliya jenaraal cabdixamiid oo dhowaan kormeeray xeryaha ciidamada waxa uu kala hadlay duulaanka ka dhanka ururka al-shabaab xog xasaasi ah madaxweyne farmaajo ra-iisul wasaare qeere oo ku kala tagay doorashada 2020-ka wararkii ugu dambeeyey ayaa kasoo baxaya warar aanu ka helayno ilo hoose oo ku dhow madaxtooyada qaranka soomaaliya ayaa dibaaxaya inay aad iminka ugu badan tahay inuu go'ay dabarkii madaxweyne farmaajo ra-iisul wasaare qeere gaar ahaan marka ay timaado inay hal furin ka wada dagaalamaan ama ay u dagaal tagaan doorashada 2020-ka wararka aanu helayna ayaa sheegaya in labada nin ee ugu sarreysa xukuumadda ee ku heshiin waayeen aragti ka imaanaysay madaxweynaha oo aheyd in la sameeyo hal xisbi oo u magiciisa u badan yahay nabad iyo nolol islamarkaasina uu isagu noqdo musharaxa u taagan xilkaasi islamarkaasina ra-iisul wasaare qeyre ayaa u cuntami waayey yeelkadeeda ra-iisul wasaare qeyre ayaa la sheegay inay arrintaasi u qurqursami weyday oo u soo jeediyey inuu ninba calafkiisa ka raadiyo dhalada daaha furan ee codaynta islamarkaasina ninba goonidiisa u dagaal tago waxay u badan tahay inuu ku dhawaaqi doono xisbi iyo musharaxnimadiisa balse haatan labada dhinac arrintan waa ku kala tageen ayay inoo xaqiijiyeen wararka qaar oo aynu ku kolsoon nahay islamarkaasina calan sida meediya ay heshay si kasab ha ahaatee
xiisadani ayaa iminka la ogeyn meesha ay ku dambayn doonto. Ogaha aanu helayno ayaa sheegaya in ra-iisul wasaare Khayr oo maalmihii tegay abaabulayay isbahaysi siyaasadeed oo uu ku shaqo tago marka oodda laga qaado ololaha doorashada 2021, iyadoo ay dhici karto inuu agaasimi doono munaasabad uu kaga dhawaaqayo waxa uu damacsan yahay. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa si kastaba noqday labadii siyaasi ee wada shaqeeyay xilligii ugu dheeraa abid oo ugu yaraan tan iyo burburkii kadib, iyaga oo ka soo gudbay mashaqooyin iyo turaanturooyin fara badan oo jidka daadsanaa oo aanay ka gudbeyn haddii aanay wada shaqaynin, balse iminka ayay xaaladdu aad u culus tahay ama ay soo wajahaysaa xaalad adag cadaadis ba'an oo ku saabsan qabashada doorashada 2021, taasoo aanan u ekayn mid ay markaan isu baxaysan doonaan sidii dhici jirtay xitaa haddii aanu khilaafkani ahayn mid shaqo oo iminka ka dhexeeya labadooda. Xogahaana soo gaaray, si kastaba ha ahaatee, arrintani ayaa iminka gordhow soo shaabaxday, islamarkaasina ra-iisul wasaare Khayr ayaa bidiidan in ay hal meel ugu wada dagaalamaan, islamarkaasina iyagoo sidooda ay soo labadlaabtaan. Madaxweyne Farmaajo madaxweynihiisa ayaa Khayr oo ra-iisul wasaare ah, laakiin Khayr waxa uu ku hanweyn yahay in qof walba goonigiisa u dagaalamo, islamarkaasina ugu yaraan uu ku guuleysto madaxtinimada dalka. Dhinaca kale, safiirkii hore ee Mareykanka oo weerar culus ku qaaday dowladda federaalka Soomaaliya, digniin adagna u diray safiirkii hore Mareykanka Soomaaliya Steve ayaa weerar culus ku qaaday dowladda federaalka Soomaaliya oo ku eedeeyay inay xasilooni darrada ka abuurtay dalkaasi. Stephen oo ka jawaabay qoraalkii safaaradda Mareykanka ay madaxweyne Farmaajo uga codsatay inuu la hadlo madaxda maamul goboleedyada dalka, ayaa barta bulshada ee LinkedIn ku qoray in guuldarrada keliya ee dowladda federaalka ay tahay sida ay ula dhaqanto maamul goboleedyada. Waxa uu sheegay in intii ay dalka ku maamuli lahaayeen si wada shaqayn ah ay tahay beddelkeeda dowladda waxyeelaysay oo dhinac kasta ay isaga indho tirtay maamul goboleedyada. Hanaanka aragtida gaaban ee fashilka ahi wuxuu xasilooni darro ku keenayaa inta badan dalka, wuxuuna ka sii daray xiisadda caalamiga ahi isaga oo wiiqay dadaalkii lagula dagaalamayay Al-Shabaab, ayuu yiri Stephen. Stephen ayaa ka digay in haddii dowladda aysan la shaqayn doonin maamul goboleedyada dalka, ay weyn karto taageerada beesha caalamka. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay u baahan tahay inay la shaqeyso dowladda xubnaha ka ah federaalka Soomaaliya, iyadoo ugu faa'iideysanaysa shacabka Soomaaliyeed. Haddii kale, waxaa halis ugu jirtaa in lagala laabto taageerada beesha caalamka iyo qurba joogta, ayuu yiri Mr. Stephen. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa culays xooggan soo wajahay dal iyo dibad, isla markaasina ilaa imanka ay ku dhegan tahay doorasho ay keligeed isku koobto.